shacabka ku dhaqan deegaanka Arabsiyo ee gobolka Gabiile ayaa baaq u diray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Soomaaliland iyaga oo ka codsaday inuu soo faragliyo xadgudubka wasiirka caafimaadka ka wada deegaanka Arabsiyo wariyahayaga Muuse Xuseen ayaa mar kale inoo soo diray qaar ka mid ah qoyaanka yar daayirta ku dhaqan gudaha magaalada Arabsiyo ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyagoo ugu baaqay inuu wax ka qabto wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Salaaban Ciise Xagle Toosiye oo umaha iskaga duubay isbitaal ay dhisanaysay magaaladaasi taasi oo u muuqata iyadoo laga furtay hawshii uu qaban lahaa wasiirka caafimaadku inuu wasiirku dhaafsaday laaluush ama rabo taasi oo ka hor imanaysa qaanuunka caalamiga ah aqooyahankan ka damqaday dhibka ka taagan isbitaalka ay yeelanayso degmadaasi ayaa ku eedeeyay wasiir Xagle Toosiye inuu kala jeclaysi qaranka caawado isaga oo hor taagan ama sidii maska qoorta kaga duuban sidii ay u yeelan lahayd degmada wax soo saarka ee Arabsiyo isbitaal guud taasi oo baahi badan ay u qabto bulshooyinka ku dhaqan deegaankaasi iyagoo ka hadlaya amuuraha waxa ka mid ah hadalladoodii anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Ibraahin Cawaale kana mid ah dhalinyarta ku dhaqan degmada Arabsiyo oo ku hadlaya afkoogii waxaan aad iyo aad aan uga soo horjeednaa oonu cod dheer iyo mid gaabanba aan baaq ugu diraynaa wasiirka caafimaadka goobtan aanu joogna waa dhakhtarkii Arabsiyo oo muddo 7 sano ah qabyaa waxa dhacday sanad ka hor waxaa la dhagax dhigay isla goobtan aanu joogna wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagle Toosiye uu dhagax dhigay isla markaa baahida weyn ee Arabsiyo ka jirta aynu u qabno dhakhtarka waxay tahay maalin walba hadduu accident ka dhaco Arabsiyo ama ay gabadh ku umusho waxay u dhimataa ama loo dhintaa waa dhiigbax habeen dhaweyto aan sidaa u sii fogeyn tu yaro waxaa jirta tiiraadka ugu badan nagu reebta haddaad nahay dadweynaha ku dhaqan Arabsiyo waa waxay ahayd inaan yaro waxaa dhalatay ila oxygen-a deetana waxaa loo cararay Gabiiley si oxygen artificial loogu xidho daad baa xidho dooxii galbeed baa xidhay hargeysa loola cararo dooxii waxa xidhay xuluuqeed ee bari taasi waxay keenaysaa markaa dhimashada iyo dhalashadaba ilaahay ba haya laakiin waxaanu sabab bay wax walba ku dhacaan haddii dhakhtar maanta la helo de oxygen-a lama waayin qofku inkasta qoran tahay qadarka dee ilaahay xilligu dhimanayo uu ilaahay noo sheegay haddana dee ilaahay sabab buu adir wax walba noogu sheegay waxaanu leenahay wasiirka caafimaadka 5 bilood ka hor halkan baa timid waxaa lagu sharfay oo lagu yeeray inaad kasoo qayb gasho xaaji baxsane oo alaaba ka qayb qaata baahiyaha dadweynaha goobtan aynu joogno wasiirka caafimaadka Xagle Toosiye waxa uu caaqilka guud ee Arabsiyo uu kaga codsaday kiya ku hadlaya afka Arabsiyo iyo afka habeenweynaha Arabsiyo iyo afka waalidiintaba in xabad ambalaas haddaan wax kale nagu tari karin uu keeno maalin walba miidiya waxaad ka aragtaan kiyo barigaab ambalaasi siinayo meel walba ambalaasi dhigayo meel walba ka qayb gelaya de waxaanu garan lahnay haddaan reer Arabsiyoodna waxaanu Xagle Toosiye dhakhtarkayga uu hortaagay adeero dhakhtarkayga haddii aad si degdeg ah ugu soo jawaab weydo adigana kaaga daba fariisan mayno sharci baan ugu leenahay inaanu samaysano marka dhakhtarkayga uu bilaabno Toosiye inuu laaluusha qaadan jiray gobolada bariga uu ka waayay gobolada galbeedka si uu wax ugu qabto waxaad moodaa inuu iska indha xidhayo wasiirku baaq badan oo uga yimiday magaalada Arabsiyo wasiirka in badan ayaa lala hadlay waxaa la hadlay shacab weynaha maalintii la dhagax dhigay halka kiiloomitir ay ballan qaadeen golaha deegaanka ee Gibley iyagoo oon taansina laga hayn wasiirka waxay shacab weynaha reer Arabsiyo ay ku yiraahdeen mudane wasiir maxaad u qaban waayday aan dhagax dhigyaan noo dhagax dhigtay dhakhtarka magaalada Arabsiyo wuxuu ku yidhi hal toddobaad iga warsuga si laakiin lagama hayo waxaan halkan aan kala hadlayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inta maamusho oo dhan uu ka kow yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay ninka aad u idmatay wasiirnimada caafimaadka waxaad moodaa inuu shacabka Soomaaliland uu dilo aanu badbaadin wasiirka waxaad moodaa inuu dhinac u xaqleeyo way markaad madax tahay inaad dhinac u xaqlido maaha waxaan halkan maanta mahad gaar ah oo la soo koobi karin aan uga jeedinayaa walaalahayo walaalaha haween weynaha hooyooyinkay
أول دشين مقالة عربية أو وحياة بدن كقبطي أول سوكو بكرين يجا آدي آدبان وقوم هالنقيا وحن لي هاي ربي هيدي كتش ساسيو ومسعود حسن تي في عالمي غير رويال عربية.